warkalamaanay waa cibaariye yaabe casri baan ku jirnaa caariye la banaysto dadku caadi ka yeeshay waa cibaariye yaabe casri baan ku jirnaa kitaabkii la ciiseeyay xaq uu ku cadaa iyo ciqaadka islaamka dadku caasiyaan waa cibaariye yaabe casri baan ku jirnaa xaraantii la cunayo xalaashii la cilleeyay gaboosa wana waxaan maqla jira waa ajaayib mana yara waa uyuuban ismari waa wana eef xishoodle waxa kaloo la yiri fadan maalaho hamuun gaajo iyo haraad baan qabo gacan haadis iyo halay caawiyo habeen iyo dharaar hadalkiisu yahay hawo gaabana ma habaaran yahay war kala maanay waa dunyada iyo xaalkeeda aan dib idin celiye waxa la yiri 4 sano ka hor qof kasta wuxuu doonayay inuu caruur dhalo hadda dad badan ayaa ka baqa inay caruur dhalaan 4 sano ka hor caruurtu waxay xushmeyn jireen waalidkood hadda se waa in waalidku xushmeeyaa caruurta 4 sano ka hor guurku wuu fududaa laakiin furriinku wuu adkaa hadda se guurku wuu adag yahay furriinkuna wuu fudud yahay 4 sano ka hor dariskeena oo dhan waan garanaynay hadda se waxba kama garanayno jaarkeena 4 sano ka hor dadka tuulooyinka degan waxay ku soo qulqulayeen magaalooyinka si ay shaqo u helaan hadda se dadka magaalooyinka degan ayaa u qulqulaya tuulooyinka si ay nabad u helaan 4 sano ka hor qof kasta wuxuu doonayay inuu cayilo si uu qurux badnaado hadda se qof kasta wuxuu ku jiraa inuu iscaateeyo si uu caafimaad u helo 4 sano ka hor qof kasta oo qani ah wuxuu iska dhigi jiray faqir hadda se qof kasta oo faqira wuxuu iska dhigaya hantiile 4 sano ka hor hal qof ayaa shaqeyn jiray si uu taageero qoyska oo dhan hadda se qoyska oo dhan ayaa shaqeeya si ilmo yar loo koriyo 4 sano ka hor dadku waxay jeclaayeen inay wax bartaan buugaagna akhriyaan hadda se dad badan waxay wax ku qoraan Facebook waxayna akhriyaan fariimaha WhatsApp 4 sano ka hor dadku waxay ku mashquulsanaayeen noloshooda hadda se dadku waxay ku mashquulsan yihiin siyaasad iyo xan 4 sano ka hor waxay ahayd 1982 waxayba u muuqataa inay shalay ahayd war 4 sano ka horba xooluhu guuxa gaadiidkay ka carar jireen halka hadda xooluhu laamiga faraysan baabuurtina ilaahay meel ay ka maraan war 4 sano ka hor isgoys muhiim oo kremlinka ruushka looga taliya agtiisa ayaa dib soo faristay aroortii foorliifiya dawladda hoose leed oo barafka inay jajabiyaan u soo kalaha kadibna hoon badan markii lagu yeeriyo uu ku cudiiday nimba inta dagay u lagta wax ugu sheegay kadibna dibigii waa kacay oo waa iska tagay car sheega waxa dibiga ninkaasi u sheegay arriyadaha 4 sano ka hor anigu dhalinyarada ahay hadda se waa gaboob war 4 sano ka hor dadku 15 sano ay ku qaan gaari jireen hadda se dhamaan waa ciyaalka xaafada war nimaya waa 4 sano ka hor qoyska oo dhan ashuun biyaha 2 maalin ku filnaay haddana shan fuusto biyaha kuma filna maalintii war kala maaray anigu 4 sano ka hor ma war dhalan wariyada 4 sano ka hor madaxweyne maamul goboleed ma jirin war 4 sano ka hor qondada dumarka muran kuma jirin arriyadaha aniguna 4 sano ka hor waxaan maqli jiray horta bara tacliintiyo buugiya dhigaalko badawyahow dib hoow celin dadkan soo baraarugay war cabdilla waxaad ka tagtay war biise dhaqankii sharcigii ka baydho diintii burburise dadyo ma isbarqabataan war war ma haysiine gulufkii ka socday shabeellada dhexe shabaabkii ka baxay degmada aadan yabaal saakay weerar ku soo qaadeen ciidan meelan degmada ka fogeyn jooga ciidankii dawladda iyo dadkii deegaankuna way iska caabiyeen shabaabkii soo weeraray war shabaabku intay weerarka ka soo qaadayaan maxaa loo sugayaa ma ayaga la weeraro war war ma haysaana koonfur galbeed hay'ad doorashadii ma lagu heshiiyey midowgii musharaxiinta miyaa hoggaan doortay war shirkii gudoomiye aadan madaba ku baaqay ee dib u heshiin siinta koonfur galbeed miyaa la furay war warka iga dhexgelina koonfur galbeed waxay dhayn heegan baan gelinaynaa ciidamadeenna kadib markay shabaab qabsadeen deegaanno u dhow dhow bay dhabo war warkii taliya shube ahay baalkii asagoo wareersan baan nala ku soo eriyaya miyaa run noqday war koonfur galbeed warka ma haysiine wasiirka warfaafinta maamulkaas Ilyas Cali Nuur wuxuu yiri in siyaasiin mucaarada ay ka wadaan Muqdisho qorshe ka dhana koonfur galbeed wuxuuna intaas ku daray in tilaabo adag ay ka qaadi doonaan qof kasta qalalaasa wada hayee cidii doorashada shaqaan bilaa ku qabanayna ma wiiri arriyadaha waxaa kala la yiri xurmihii xil
ان وراب ميدا حسابا وحوجه ارميه حيلنا وراب ميدا حسابا وحوجه ور عبد الله نبي شنتادو كاريب شرع كام ريبا ليدي والله ويقو شباب تبر وين ماله الا ودنك لا غوا يقولوف كوادا قولوف كوادا الا ودنك لا غوا يقولوف كوادا ورور ما يسانا مدحوينه بوتلان سعيدني مقديشو يمي ورشكي واتاشي قاعد تضبيلا تا قبيش لو بلان سرا ميا لا سو هرمري ورعيدمدي شبالو حد كور مركو حرام عاد وحنا اقسنا يو سميستاي ان شباب دلكا اوغ خوريننا ميو يري دورشده قفي عدك دولته بوتلان باو دولته فدرالكو حنغا تاغيرت ميو يري ورورك هلا والانين ددك سياسه قدقدا waxay sheegayaan in sidii muqdisho u yimi sidii madaxweyne xasan sheekh uga wada hadli lahaayeen arimo hoose oo maamul warkala maare waxa la yiri lax markaan dhageeyay inay socoto diideysa aqli badan hadaan leeyahay garasho dheereysa idaheeda kama soo wadeen maalintii hore balse geesinimadeeda waad la ajabaysaan fulanimayna la igu xaman waxa daliilkeeda loodeedii aal bay jirta soona shuban maayo aniga iyo abuu aan kala taxan xalay u soo jeednay iyo gabay aan kala geeyay tirjaba waad ka bogoteene intaas aan ku soo koobayaa yaa nasiib badin war kala maare doodii nawaabada tay dhacdooyinka Soomaalidana badan war uma haysaane Djibouti waxa ka furmay shirki sanadlaha ahaa ee mahadka heritage sanadkan waxa loo hadlaya isbeddelka cimilada waxaana furay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya iyo wasiirka cimilada Djibouti marka uu dhamaadana waxa soo xiri doona madaxweyne Hassan Sheikh Mahamud iyo madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle waxaana shirka jooga aqoonyahanno iyo mas'uuliyiin badan war horta aniga waa yaabay heritage mabutlan iyo Djibouti baa la isku yiraahdaa labadooda shirka lagu qabqabtay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Soomaaliya Saalax Ahmed Jaamac oo shirka heritage furay wuxuu yiri waxaan dhashay Soomaaliya oo dagaal ku jirta waxaan ka dhoofayada gudaha ka dagaalamaysa waxaan ku soo laabtay iyadoo ka socda dagaal aan jahlahayn oo kuwii horeba ka daran war shirka heritage mas'uuliyiin badan baa joogtay aniga waxaan ku riyooday maareey abaan guuro inta lagu soo dhaweeyay dhahaya boobkii iyo gumaadkii iyo dulmigii iyo gumaysiga gunnimada ka diiro gobanimo ku doorsada inta garan gartay toos hagamayna digtoono war dhahay hadal aan runahayn iyo rafaad baad ku jirtaane shirqoolkii filan roos raadkiisii ma la sheega waa ajaayib mana yara wa uyuban ismari wa wana eef xishoodle